kulankan ayaa ahaa mid lagu caleemisaaray gudoomiyaha golaha hoggaaminta beesha Habargidir oo lagu caleemisaaray Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha golaha hoggaaminta beesha Habargidir waxaana sidoo kale munaasabadda caleemisaarka ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka cuqaal madax ka socotay dowladda iyo sidoo kale marti sharaf kale ugu horreyn odayaashii munaasabadda caleemisaarka ka soo qayb galay ayaa gudoomiyaha ku dhiirigeliyay inuu wax badan ka qabto caqabadaha jira iyaga oo sidoo kale ugu hambaliyay xilka maanta loo caleemisaaray beesha waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan isgarab taagaan la taliyaan hiil iyo hoo dhinaciisa la istaagaan waayo taageeradu keliya xoolo ma aha laakiin ixtiraam bay ka bilaabataa ictiraaf bay ka bilaabataa tixgelin bay ka bilaabataa ka dambayn bay ka bilaabataa qadarin bay ka bilaabataa oo adigaad doortay inaad taladiisa qaadatid waxaan macaasi ahayn bay ka bilaabanaysaa intaa marka la helo baa dhaqaaluhu uu ka dambeeyaa shirwacow guddoomiye guddoon waxa baabi'iya gacan guran Habargidir laguma oqoon adigayaan lagugu arag guddoon jilicsan Habargidir laguma oqoonayaan lagugu arag gareexo Habargidir garta kama eexato laakiin wax waa dishaa saddexdaa waxaan rabaa shirwacow adiga iyo guddidaadu saddexdaa inaad ka dheeraataan waxaana idinka rajaynaynaa inaad dhammaan beelihii soomaaliyeed ee ay wax idinkala gaareen saad u qorshaysateen aad u fulisaan sida ugu dhaqsaha badan inaad u fulisaan ayaan idinka codsanaynaa xaggaada deegaanka soomaalida waa siduu garaadka sheegay waa deegaan fursad badan ay ka jirto oo maanta wax walba ay ka jiraan xag ganacsi xag mataqaanaa horumar dhan kastaba sidoo kale guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish oo munaasabadda ka soo qayb galay ayaa goobta hadal kooban ka jeediyey oo ugu hambalyeynayo guddoomiyaha la doortay ee maanta la caleemasaaray guddoomiye shirwac iyo guddigiisa waa guddi loo hanweeyaha runtii soomaaliya oo dhan ayaa u haweyn waxaa looga fadhiyaa wax badan ama ha noqoto beeshii inta gaar u baxday guddigaas soo xulatay ama ha noqoto soomaalida dhaqanka iyo deegaanku kala dhexeeyo ama ha noqoto guud ahaan soomaaliya guddigaas waa guddi cidda samaysatay nolol u ah inay guddigaas sida ay u samaysteen u raacaan ay uga tala iyo tusaale qaataan waa guddi inta kale tusaale u ah inay raacaan oo sidaasoo kale waddadaasoo kale ay maraan ugu dambeyn Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo loo doortay guddoomiyaha golaha hoggaaminta beesha Habargidir ayaa gabagabadii goobta hadalka jeediyey waxaana uu sheegay inuu ka shaqayn doono nabadaynta Soomaali isagoo sidoo kale sheegay muhiimadda ay leedahay in nabad Soomaaliya ay hesho bahwadaad baha Habargidir dad badan baa bahwadaad la ahaa dadkii qaar ka mid ah maanta kitaab noo dhiibay oo yidhi kitaabka qaado cadaaladkeena waana qaadanay adigu nala qaatay ilaa bahwadaad baana inaga arinna walaal beelahan aan guddoomiyaha u ahay waa runtii waa beelo go'aan leh marka kasta ay u baahan tahay in go'aan la qaato wax badan baa muddadii 30 sano ahayd soo halaabay soomaaliya oo dhan ka halaabay waxay go'aan ku gaareen in ay bilaabaan waddada nabadda oo soomaaliya oo dhan u baahan tahay waa la fogaadeen oo xeebteen hobiye la tageen 1,000 qof baa xafladda ayaa ka soo qayb gashay cid ku taageertay ma jirin muddo halkaa fadhiyeen ayagaa isku tashaday
مانتا حفلتان إلى ربكم يشم بغول باكس وغيب قشي أو صومالي وين دعالي لكتلين عدكو تاقيرتي مجرد أيقا أوري إني تابتون نبدو أي كدبتاي أو أي حلقا أجيدان إني أمت الصومالية أشيكتو أو أي برتو أتلمانتو عبد الله محمد عمر داعت شبيلة تيفي مقدشو.